السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل تبوا عنا ونكسن صاحب يالميل كستو تشوكتان هل كان وحرون تورر كاي تلفزيون كما ذا حبنانا ستار تي في كلي هاي مقالة هارجيس هي عاصمة الدلك سومالي لان وحالا سو قاريا من تانيدي سو قد بنترنك قد هام باور وحان ودين كاي نيار لدى سومالي دو دكتا يا عالم كاي انتي سكالي هادي ربي ما انتي نهو دا كوة دا سوغان هاي وحايدين ورامي دونا اني قوا حريد محمد كوسار وطابة دورر كاي قد دورون يتكبغن دونتان وحاكمي دا ciidanka qaranka Soomaaliland ayaa ka hadlay dagaal saaka ciidanka Soomaaliland iyo kuwa maamulka Puntland ku dhaxmaray deegaanka UB. Mas'uuliyiin ka socda xukuumadda Soomaaliland ayaa gaaray magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Bayar ku xigeenka magaalada Ciirigaabo ayaa xadhigga ka jaray xarun ganacsi oo cusub taas oo lagu magacaabo Rixi Business and Shopping Center oo laga hirgeliyay magaalada Ciirigaabo ee xarunta gobolka Saaxil. Maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera ayaa ka warbixiyay habsami u socodka biyaha magaalada Berbera kuwaasoo 24 saacadood la soo dhaafay ka maqnaa magaalada Berbera. Boqor Axmed Imaan warsame ayaa ka hadlay xaaladda guud ee Soomaaliland sidoo kalena waxa uu faray inuu diray qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadan iyo gobolka Saaxil ayaa si rasmi ah ula wareegay xilka gudoomiyenimo ee xisbiga wadan iyo gobolka Saaxil. Wararka dhinaca caalamka ee daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Sacuudiga oo bilowday horyaal kubadda cagta kaas oo u gaara haweenka. Beesha caalamka ayaa dowladda federaal beesha caalamka ayaa dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya ugu baaqay inay ka wada shaqeeyaan sidii Soomaaliya ay uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararkayga ugu dooroonayd ka bogantaan intay socoto xilitaaminta wareedda telefishinka Star. Qodobadaasi iyo kuwa kale faahfaahintooda intaynaan u gelin ku soo dhawaada qadar xayeysiisa.